magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool ayuu markale maanta dib ugu qarxay dagaal xoogan oo u dhaxeeya shacabka deegaanka oo difaacaya magaaladooda iyo ciidamada Soomaaliland oo weerara dagaalkan bilowday subaxnimadii hore ee saaka ayaa magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool waxa ku soo qaaday ciidamada Soomaaliland kuwaas oo saddex jiro ka soo weeraray magaalada laascaanood balse waxa ay guddaro weyn kala kulmeen ciidamada Soomaaliland shacabka deegaanka iyo ciidanka xaqudurirka ah ee difaacaya magaalada laascaanood xarunta gobolka sool dagaalkan maanta dhacay ayaa waxa lagu soo warramayaa inuu ka xoogan yahay kuwii hore uga dhici jiray gudaha magaaladaasi sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka labada dhinac ayaa isweydaarsaday hubka noocyadiisa kala duwan mana cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi sidoo kale waxaa dagaalka barbar socda madaafiic ay weli ciidamada Soomaaliland ku garaacayaan bartamaha magaalada taasi oo kordhinaysa khasaaraha iyo burburka ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale inoo sheegay in Soomaaliland ay go'aan ku gaartay in maanta la wada qabto laascaanood si ay ugu laabtaan ciidamadeedu magaalada gudaheeda taasi oo keentay in gudaha magaalada laascaanood uu ka qarxo dagaalka xoogan kuwii hore abaabulka qorshaha ay maanta ku dhaqaaqday Soomaaliland ayaa maalmihii la soo dhaafay ka socday duuladka magaaladaasi oo ay maanta ka soo weerartameen ciidamadeedu balse ciidamada SSC iyo shacabka deegaanka ee hubaysan ayaa iska caabin xoog leh kala hortagay ciidamada Soomaaliland waxayna xaqiijiyeen ciidamada xaqudirirka ah ee SSC gacan ku haynta magaalada Laascaanood xilli Soomaaliland ay awooddeeda isugu geysay qabsashada Laascaanood wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada Soomaaliland laga qabsaday gaadiid dagaal kuwaas oo u soo gacan galay ciidamada SSC geesta kale waxaa jira tiro baabuurta gaashaaman ah oo Soomaaliland kaga gubtay goobta dagaalka sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanku muuqaalo lagu baahiyay barkulannada dadweynaha ayaa lagu arkayay gaadiidka xamuulka iyo baabuurta ambalaaska oo daadguraynayay dhaawaca iyo dhimashada soo gaaray ciidamada Soomaaliland oo la sheegay in khasaaraha ay kala kulmeen dagaalka saaka uu aad uga cuslaa kuwii hore maadaama ay weerar saddex jiho ah ku soo qaadeen shacabka deegaanka weerarka ay soo qaadeen oo lagu jabiyeyna ay kala kulmeen khasaare dhimasho iyo dhaawac tiro beela saddexdii toddobaad ee la soo dhaafay xaaladda magaalada Laascaanood ayaa ah mid aad u cakiran waxaana magaalada gudaheeda si xoogan looga maqlayay rasaasta iyo dhawaqa hubka culus ee isku adeegsanayaan labada dhinac khasaaraha dagaal ee maanta dadka deegaanka ayaa xaqiijiyay in shan qof ay kaga geeriyootay dagaalka maanta waxaana jira tiro kale oo dhaawacaya afhayeenka guddiga ayaa ka talinta reer SSC oo warbaahinta la hadlay ayaa xaqiijiyay in ciidamada Soomaaliland ay soo qaadeen weerar saddex jiha dhinaca kale maamulka Soomaaliland ayaa sheegay in iyaga lasoo weeraray mana aha markii koowaad ee Soomaaliland ay ku soo qaado weeraro gudaha magaaladaasi Laascaanood kadibna ay warbaahinta u sheegaan in iyaga lasoo weeraray bismillaahir rahmaanir raxiim magacaygu cabdiqaadir maxaad agar oo loo garoonaga ayatullah marka warbaahinta dal jir aad baan u salaamayaa saaka waa subaxii 16-aad oo ka socda muxuu ahaa dowladda magaalada Laascaanood subaxii 16-aad weeye dowad aragtaan oo madaficda muxuu ahaa dowad maqlaysan indhihiina idii macalaysha macalina oo maalintii 16-aad ee ciidamada argagixisada jamhuuriyadda Islaam ay weerar saddex jaha kaga soo qaadaan ciidamada xaqul-dirirka ah muxuu ahaa deegaanka SSC ciidamadaasi saaka eerligii bay saddex jaha weerar ka soo qaadeen saddexda jahana muxuu ahaa waa lagu jabiyey goobihii ay ka soo duuleen waxa weeyaanu xogta ku hayno dib baa looga riixay khasaare far badan waa la gaarsiiyey dagaalkuna weli waa eray oo muxuu waa socdaa insha Allah ciidamada xaqudirirka deegaanka kuna gulistaan muxuu waa warjinina dagaalka saad ogtiin muxuu ahaa waxaad maqlaysin media ka maqlaysin isimo niman salaadiin anagu Soomaan nirahanayo hargeysa ka yimi xalayna saaxada muxuu ahaa magaalada Caynaba dagaalka waxa hoggaaminayay oo muxuu ahaa waday ninkaliyaado muxuu Sultan Xasan oo Sultanka muxuu ahaa beesha habar awla madaxweynahaana muxuu Sultanka sagaarka waxaa hoggaaminayay muxuu ahaa Sultan Xasan saaka dagaalku waa adkaaba dhacaya xabadu waa socotaa saddex jihay ay ka soo weerareen muxuu ahaa ciidanka xaqudurka SSC saddexdi jihaba muxuu ahaa waa saddexdi jihaba waa waxa weeye waa laga gacan sireeyay khasaare badan baa la gaarsiiyay goobo badan waa laga qabtay dibna waa loo riixay xabaduna waa socotaa insha Allah muxuu ahaa in aagoo dhan laga qabtana muxuu ahaa la safeeyayna waa rajeynayna TV-ga ku hadla afka maamulka Soomaaliland wuxuu baahiyay dhawaan inuu magaalada Laascaanood ay haystaan maamulkaas waana magaalada Laascaanood matanaan joognaa mise Laascaanood kale la sameeyay baa jirta no TV-gaas waa iska TV propaganda fara badan waxyaabo Photoshop iyo waxbay isu geegeeyaan dadka haystaana dadka telefishka ka shaqeeya anigu gaar baan u aqaanaa dad professional muxuu ahaa maaha waa dad marfashiida qaadkay meelahaasa telefishka dad badan ba admin ka ah oo dadna meelo fara badan oo aan fiicnayn baa wararka laga geliya magaalada Laascaanood dhamaanteedba waxa weeye muxuu ahaa ciidamada xaqudirkaasi baa gacanta ku haya oo magaalada joogto oo magaalada kilibka laga qabanayo oo magaalada ay duulaanka yihiin muxuu ahaa dulmiga iyo muxuu ahaa u yihiin iyo gardarrada laga fogeeyay xabaduna hadda socoto insha Allah inay fogaatana muxuu ahaa aan rajeynin
way Soomaaliland ficiladooda iyo hadaladooda isma waafaqsana baa la leeyahay xabad joojin bay sheegayaan nabad bay sheegayaan oo wararka ka soo baxaya een subax kastana magaalada waxay ku waabirsanaysaa madaafiicooda xaqiiq wax iska qabanaya idan Soomaaliland deewada socotaan oo dagaalku 16 casho socdaa 16 ka casho cidaysan muxuu aha wax ka sheegin ma jirto waxay ku bilaabeen muxuu aha ciidamada ciidamada shabaab tourism aan soo weeraray haddana way ka wareegeen waxyaadin ciidamo waxaan soo weeraray muxuu aha BSF iyo Puntland Puntland iyo shabaab iyo BSF noo wala garanayaa laba ciidan is qaadi kara maaha haddana way ka tageen waxyaadin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya aan soo weeraray haddana farmaajos muddo sanad ku dhaw ka simaqan dalka way hadeen ciidamadii gorga uu ku soo toobaray Eritrea baan soo weeraray handala mardan waxa ay dadka deegaanka soo weeraray handala waxa ay irgaan u direynaa irgada ma shabaabka u dirayaan ma BSF u dirayaan ma ciidamadii muxuu aha ilaahay Eritrea lagu soo toobaray bay u dirayaan waxa soo wax marka laga adkaado caado ah waxaan idin xasuusinayaa 2012 iyo 2019 kal shaale nuux taaniga milishiyaadka maanta muxuu aha komandaha ay hoggaaminayaa marka lagu dagaalamay kal shaale laga adkaaday laga safeeyay hadalladooda waxa ka mid ah muxuu aha shabaab meesha ka dagaalamaysay waxa moodaa ninka nuux taan leeyahay inuu san juqraafiga dhulka uu san kala aqoon oo qof scholar wax barasho soo mareeyso nahay because wuxuu yiri waxaanu ka difaacaynaa wadamada Ethiopia iyo muxuu aha Somaliland oo wadan ku sheegana wadan ma aqoonsin iyo muxuu aha meesha leeyahay Ethiopia waxaanu ka difaacaynaa argixiso sool ku socota oo wadamada soo gelisa juqraafikale argixiso buuhoode muxuu aha ka tagtay dabuuhooda Ethiopia inta isku jira waad ogtahay xaafad kamida muxuu ahaa buuhooda qayb kamida ba xuduud ku maraayo Somaliland iyo Ethiopia marka ninka buuhooda ka yimaaday muxuu ahaa oo buuhooda ka yimi Ethiopia waxa weeye muxuu ahaa de cid buuhooda wax xog badan muxuu ma jirto nuux taana waxaan leenahay saddex laba jir hore xilka laga qaaday daahir yar 2014 xilka ka qaaday marka arcaday dagaal ka dhacay Cabdi Ismaad madaxweynaha deena arcaday xabad markab laamtay ciidanka Soomaaliland waa laga adkaaday nuux taana idaacadda BBC walaal waxay dhulbaanta xaqda miniga toogtay daahir yar xilka ka qaaday markii dambe 2019 muxuu ahaa 2019 xilka laga qaaday waxa ka qaaday Siilaanyo kal shaalo iyo shabaab aan soo weeraray baawur iyo kaarayaal iyo biji qoriyo 37 saaran yihiin iyo suugna waa laga qabsaday haddana waxaan rajaynaynaa muxuu ahaa kan meesha haysta dowlad adeerkii inuu meel ka qaaday oo maleen ma 9 jeer buu fashilmay oo ciidamada ka kala dareero maanuul ciidamadu soo dhiibaan ismada ay dadku wax garadka isku soo dhiibaan marka waxa la magaalada La Saxaarad ku soo dhawaada warbaahintu meesha joogtaba taa afka muxuu ahaa localka ku hadashay taa afka internationalka qaraad ku hadasha waan ku soo dhaweynaa indhihiina idin macaan dadka reer Soomaa dadka xurriyada haysta 16 sanadood baa dhibaato iyo xansuuq iyo muxuu ahaa sharaf darro waxa lagu hayo oo reer ay kala dheereysan lix waa reer dowladda ma jiraan reer ay kala dheereysan iyo ka taariikh badan yihiin baa muxuu ahaa 16 sano dul fadhiyay marka waxa la leenahay insha Allah xabadaana waad maqleysaan waa guuleysanayna ciidamadu san xogta ku hayno ciidamada communication beenay saraakiil beelayna waxa weeye way gacan sareeyaan xaqii baadalkana muxuu xaq sareeynaya ciidamada dagaalamayaan oo ciidamada magaalada ciyaal cidda dagaalamaysa saraakiisha dagaalku gaaminaysa iyo cidda dagaal ku jirta waa dhalinyaradii magaalada qaar ba ciyaalka xaafada markay la yahay wal garanaya oo qofka luqluqyada iyo buuraha iyo muxuu meel walba kala yaqaana iyagu luqluqyada ma kala yaqaana mar meelba ku godoobaan haddii qaar ba godoona waan ognahay 10 dhorka casho jucda qaar ba godoona marka waxaan rajaynaynaa maxaa insha Allah guul ciidamaduna waa guuleysanayaan warbaahintana waxaan leenahay maxaa ku soo dhawaada magaalada waa magaalada Soomaaliyeed 16 sanood ee magaalada lagu horjeegay warbaahinta maxaa internationalka oo TV-ga aan hadda ka sheegay weydiinaysa maxuu aha ay qaranka u bixiyeen maxuu aha marfashada qaadka maxuu aha adminka laga yahay laga soo galiyay wararka baa maxuu aha bahalka ka shaqeynayay waxaasa maxuu aha TV u aha marka warbaahinta waxaan leenahay ku soo dhawaada dadka barakacay dhibaatooyinka dalka geysteen xasuuqyada arsiga magaalada ka socda inta waxa weeye indhihiina idin macalina da soo mara adduunkana muxuu aha la wadaa.